saam ullahi alaykum waraxmatuh wa barakaatuh kulan wanaagsan halkani waa dunida kusoo dhowaada barnaamjka saaka iyo dunida oo aanku falaqeyn doono werarkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo soomaalida qodobada aan saaka barnaamjan idinu ynnaadihii ugu dambeeyey ee dagaalkauacayagdcaanood waxaa kaleeto o aan halkan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalada wadanka etoobiya waxaa kaleeto oo aan halkan saaka ku soo qaadan doonaa doorashada ka socota waddanka nigeriya oo natiijadeedii weli laga dhursugaooaleayaan halkan ku fahfaahin doonaa ee muqaalkan saaibadiina la wadaaga na wada, dhjadcgmaxamed cabaasa barnaamijkan haddii uu goola saamaxo waxaa uu subax walba ka bixi doonaa duniya iyada oo aan ku soo koobi doono wararkii ugu dambeeyey ee caalamka qodobo kala duwan ah aan halkan ku soo qaadan doono aan ku bilowne magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool weli waxaa ka socda dagaal xooggan kaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba halkaasi ka, ka, halka ka jiray ciidamada somalilan iyo dadka shacabka ah ee laascaanood ayaa halkaasi isku fara saaray iyada oo oh, ay warar kala duwani ka soo baxayeen halkaasi maamulka somaalilan ayaa waxa ay sheegeen in kooxo argagixisa iyo dadka shacabka ah ee deegaanadaasi oo oh, loo sheegay warar khaldan inay dagaal ku hayaan ciidamada somalilan halka garaaddada gobolka sool oo laas canood ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey ay sheegeen in maamulka somalilan uu dadkii shacabka ahaa ku soo duulay una xasuuq ba'an ku hayo dadka shacabka ah oo uusan wax aba yaraatee nool uusan jirin amaba aysan jirin wax ay dhaafayaan marka la fiiriyo guud ahaan xaaladda magaalada laascanood duqaymo aan loo meeldayin dadka shacabka oo la xasuuqayo iyo goobaha dadweynaha sida cusbitaalada masaajidda iyo iskuullada kuwaasi oo dhibaatooyin adag la gaarhsiiyey sida ay sheegeen dagaaladii ugu dembeeyey oo kuwii shalay dhacay ahaa ayaa waxay dhinacyadu guulo kala duwan sheegteen iyadoo maamulka somaalilan ciidamo ka socday ay sheegteen in ay soo weerareen ciidamada buntland kuwaasi oo maamulka buntland iyaguna dhinacooda ay beeniyeen dagaal ah uu ku dhex maray meel aan ka fogayn tukaraaq oo fadhiisin u ahayd sannadihii ugu dembeeyey ciidamada somalilan sidoo kaleto maamulka somalilan ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta u hadlay waxa uu eedaymo culus u jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada somaalilan cabdirasaq khaliif oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa laas xanood sida uu sheegayna xal u raadinta xiisadda halkaasi ka jirta halkaas ugu sugnaa laakiin maamulka somalilan gaar ahaan xukuumadda ayaa waxay ku eedeeyeen in uu cabdirasaq khaliif kalalaaso iyo dhibaato ka abuurayo halkaasi waddanka ethoobiya waxaa ka jira waxyaaba kala duwan marka la fiiriyo dowladda waddankaasi etoobiya raisul wasaaraha waddanka ithoobiya ayaa kulankii toddobiya tobnaad waxa uu la yeeshay gulihiisa wasiirada iyadoo looga wada hadlay arrimo kala duwan ah oo la xidhiira xaaladda waddankaasi gaar ahaan dadka xirfadlayaashaah sida macallimiinta dhakhaatiirta iyo dadka kaleeto ee farsamada ku shaqaysta iyo sidii isbeddel loogu samayn lahaa annaanka waxbarashadah ee waddanka ethoobiya oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid duqoobay loona baahan yahay habka shaqaalaysiinta tababaridda iyo arrimo kala duwan in dib u habayn lagu sameeyo golaha wasiirada ayaa waxaa kaleeto ay ka hadleen xaaladda guud ee waddanka ethoobiya iyadoo wax layska weydiiyey qulqulatooyinka soo laalaabta ee gudaha waddanka ethoobiya ka jira xaaladda xisbiga b b ee la doonayo oh, doona in dib uhabayn loogu sameeyo guud ahaan siyaasadda waddanka ethoobiya iyo dadaalada ay wadaan qaar ka mid ah wasiirada waddanka oo ku kala maqan safaro dheeraada kuwaasi oo la doonayo in xaaladda waddanka wax lagaga bedelo tusaale ahaan wasiirka wasaaradda arimaha maaliyadda ayaa waxa uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay waddanka shiinaha isagoo kulan la yeeshay qaybo kala duwan oo dowladda shiinaha uguna horreeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee waddanka shiinaha sidoo kaleeto waxaa laga furay ama ka dhacay waddanka shiinaha gaar ahaan magaalada caasimadda ee biijiin kulan weyne loogu magacdaray shirweynaha wada tashiga ee xiriir hagaajinta iyo dhaqaalaha ee shiinaha iyo ethoobiya halkaasi oo kodobo kala duwan lagu faakiday labadaa dhinacna ay isku fahmeen sidii xiriirka loo labajibaari lahaa sidoo kaleetana dowladda shiinuhu ay dhaqaalo horumarineed u gaarsiin lahayd waddanka ethoobiya ugana qayb qaadan lahayd qaybaha kala duwan ee kaabayaasha dhaqaalaha sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka ethoobiya ayaaah iyaduna waxay ku jirtaa dadaallo xoogan oo diblomaasiyadeed iyadah uo diblomaasiyiin kala duwan u kala dirtay waddammada caalamka qaar ka mida dowladaha caalamka ayaana dhaqaalaha ugu deeqay dowladda ethoobiya si ay dib ukabasho ugu samayso maadaama sannadihii lasoo dhaafay dagaaladii ka dhacaya woqooyiga waddankaasi ay caqabade kala duwan u keeneen guud ahaan waddanka ethoobiya dowladda ayaad mooddaa hadda in ay u tallaabsatay ama u dhaqaaqday laba arrimood oo kala ah dhinaca dhaqaala raadinta iyo sidii loo kabi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka ethoobiya iyo sidoo kaleto sidii loo qurxin lahaa ama loo hagaajin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee waddankaasi laakiin waxaad mooddaa dawladda ethoobiya inay diiradda saarayso waddamada reerbariga gaar ahaan ruushka iyo shiinaha sidoo kaleto dawladda jaban iyo waddammada kaleeto e reerberiga ayna doonayso in ay xiriirkeeda bariga dhexe iyo waddamada kaleeto ee bariga

hiinaha ku sugan ay isku raaceen in dowladahani ay yihiin kuwo ogol madax banaanida dhuleed dadeed ee wadammadaasi sidoo kaletana waxa maalgelinta ah ee ay ku sameeyaan wadammadaasi mid ka muuqda taasi oo loo arkay inyadoorxoldhicreer galbeedka waddanka nigeriya doorasho ayaa ka socota sideedii sane ee lasoo dhaafayna waddankaasi waxaa madaxweyne ka ahaa mahamadu ubuhaari doorashada waddanka nigeriya ka socota oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka socotay ayaa weli waxaa socda tirinta codadka doorashadaasi waxaa guddiga doorashooyinka ee waddanka nijeriya ee magacooda loo soo gaabiyo i n e c ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dadaalayaan sidii ay wakhtiga ugu horeeya ugu dhawaaqi lahaayeen natiijooyinka doorashooyinka ee wadankaasi waxa ay sheegeen hawshu in ay socoto si habsamilan ah ay umuurta ku socoto laakiin waxa isa soo taraya walaaca dadka reer nigeriya ay qabaan ee ah inay dhacdo wax isdabamarin iyo in aysan guddiga doorashooyinka daacadka ahayn doorashada ka socota waddanka nigeriya musharaxiin kala duwan ayaa ku tartamaya laakiin waxaa ugu cadcad saddex musharax oo uu ka mid yahay bolotinobo oo ka tirsan xisbiga talada dalka nigeriya hadda haye ee maxamedu buhaari uu siddeeddii sanne ee lasoo dhaafay madaxweynaha u ahaa ee a b c madaxweyne ku-xigeenkii hore hee waddanka nigeriya kituku abubakar oo ka socda isagana xisbiga mucaaradka ah ee ugu weyn waddanka nigeriya ee loo soo gaabiyo magiciisa p d p iyo sidoo kaleeto betawobi oo aha musharaxa xisbiga saddexaadah ee xisbiga shaqaalaha kaasi oo isaguna exisbigiisu yahay amaba musharaxa saddexaad ee ugu awoodda badana waxaa kaleeto oo jira musharaxiin kaleeto oo si iskooda u tartamaya in kasta oo sidaa ay wararku sheegayaan ay ugu badan tahay iyada oo laga tixraacayo kaaradda afrika oo inta badan xisbiga talada haya uu guulaysto mar walba doorashadaasi cidda u wato haddana sannadihii lasoo dhaafay sida waddamo dhawra lagu arkay laga yaabo in ay midaasi isbeddasho sidaa aad u jeeddaan dadka reer nigeriya ayaa waxay isha ku hayaan subaxa horeetaba kolkai ay soo kacaan gaaseedyada waddankaasi ama wargeysyada ka soo baxa waxa ayna ka dhawrayaan natiijada iyo waxyaabaha isbedelay qaar ka mid a shacabka waddanka nigeriya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in ay walaac xooggan ka qabaan hannaanka ay wax u socdaan waxa ayna dhaliilayaan muddada dheer ee guddiga doorashadu natiijada ya ay gacanta ku hayaan iyo in aysan weli waxba shaacinin waddammada caalamka iyo korjoogayaasha kaaradda afrika oo midowda afrika ka mid yihiin ayaa waxay sheegeen in ay isha ku hayaan hannaanka uu wax u socdo guud ahaan marka la fiiriyo doorashada waddanka nijeriya ma jirto ilaa iyo hadda cid walaac toosa ka muujisay doorashooyinkaasi marka laga reebo dadka shacabka ah ee ku nool waddankaasi ugu dambayntiina haddii aan adno dhinacaas iyo bariga dhexe sida aad la wada socotaan waxaa marar kala duwan soo laalaabtay dagaalada u dhaxeeya falastiiniyiinta iyo israa'iil oo mar walba ku soo duusha dadka shacabkaah ee falastiiniyiinta dowladaha carabta ayaa waxaa la isweydiiyaa inta badan sababaha aysan uga hadlin arimaha la xidhiira falastiin maadaama ay yihiin dad carab oo muslimiina aysanah u garabsiinin iyada oo ay midaasi jirto ayaa dad badan oo kaleeto waxaa jira isweydiinaya boqortooyada sacuudi carabiya oou aragta inay tahay hogaamiyaha muslimiinta caalamka in aysan marnaba si toosa iyo si dadban toona aysan uga hadlin oo adagarmasr marka la fiiriyo arimahaasi waxaa soo baxaya warar wakti hore dhacay kuwaasi oo hadda xogahaasi ay warbaahintuhesay waaana jira shir dhex maray wasiirkii hore ee waaarada armaaibadda ee ingiriiska iyo boqortooyadii sacudige hore kuwaasi oo kawada adlay arm la rra iligii amaba ka dambeeyey dagaalladii carabta kulankoodan intii ay ku guda jireen amaba uu ku guda jiray booqashadiisa boqortooyada sacuudi carabiya devid owen oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda arimaha dibadda ee waddanka biritin waxa uu si gaara ula kulmay dhaxal sugihii sacuudiga amiir fahad binu cabdulcaziiz iyo amiir sacuud al faysal labada shirba arimaha falastiiniyiinta ayaa kelmadaha hore ama kaalmaha horeete kaga jiray liiska arimaha laga wada hadlayey amiir fahadah waxa wasiirkii ingiriiska uu ku daafuray amaba udaa kaga qaaday sababta aanay faragelin toos ah ugu samaynin ama aysan ugu samayn karin israa'iil colaadihii u dhaxeeyey oyoaailaa yoodoii waxa uu soo qaatay halgankii dacay amaba la xiriiray dhinacaas iyo masar ee uu hoggaaminayey jamaal cabdinaasir iyo boqortooyadii wakhtigaasi sacuudi carabiya waxa ay ka fogaatay iska hor imaha toos ah oo ay la gasho israa'iil faragelin toos ah oo sacuudiga uu ku sameeye isra'iil waxa ay sii adkayn lahayd xaaladah ayuu yidhi amiirku اوين هيا شاعة كا قاضي ووزير كهري بقرطو يدا ان اي اقباشي شيء يدا سعودة عربية فكرة دا اه كاسرائيل او قيب كا اه باريگا دحا او سرين حقوق دا فلسطينيين قفنا حدا كما فكرة يوه ان اسرائيليين تو اما اسرائيل ترتروه ايو يري امير فهد اسرائيل ودولد كتالا اباريگا دحا kulankii fahad iyo aweyn ayaa ku soo beegmay iyada oo amiirkii sacuudiga uu isku diyaarinayay inuu booqdo waddanka maraykanka si uu la kulmo madaxweynihii maraykanka ee xilligaasiee karta si uu ugu sharaxo sida ay u arkaan qaabkii lagu xallin lahaa khilaafka carabta iyo isra'iil u dhexeeya fahada waxa uu ka hadlay waxa uu ku tilmaamay xagjiriinta israa'iil iyo kuwa xag jirka ah ee weli aaminsan fikradaha guusha kama dambaysta taasi oo uu ku nuuxnuucsaday in aanay marnaba dhici doonin waxa uu intaasi ku daray in hadda iyo ay jiraan ama hadda ay jiraan boqol milyan oo caraba kuwaasi oo haysta agabka bini'aadamtinimada oo ah cudud ciidan oo adag islamarkaana haysta agab tamar xirfado waxbarasho iyo weliba kaalmo sareh oo dibaddah waxaa uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey suurtagal ma aha in israa'iil ay gaarto guushii ugu dambaysay isaga hawoyntaasi ku daray in madaxda carabta sababtaasi awgeed ay diyaar u yihiin in ay ka shaqeeyaan horumarinta xiriirka ay la leeyihiin israa'iil si loo soo afjaro dagaalka amiir fahad waxa uu muujiyey sida uu uga qanacsan yahay in doorka iyo danaha biritan ay la mid yihiin doorka iyo danaha sacuudiga amiir fahada ayaa khudbaddiisa ku soo gabagabeeyey ma weydiisanayno yu-k in ay garab istaagto carabta ka dhanka ah israa'iil hase yeeshee dhanka kaleeto ma filayo in boqortooyadu ay garab istaagto waa boqortooyada yu-k ee israa'iiliyiinta ka dhanka ah carabta isaga oo ka jawaabaya wasiirka ingiriiska arrimahaasi uu boqor fahad ka hadlay waxa uu tibaaxay in heshiiska uu la galay amiir fahad uu sidoo kaleta yahay falankaynta dhibaatada falastiin isagoo intaasi ku daray in ay cawaaqib adag ka dhalan doonto haddii la lumiyo fursadda uu u arkay in lagu xallin karo khilaafka ka dhaxeeya dadkah qaar oo arimaha siyaasadda bariga dhexe u dhown duleelah ayaa waxa ay sheegaan in dhibaatada ugu weyn ee falastiiniyiinta marka laga reebo kala qaybsanaantooda iyo inay qaarkood dowlad ku qanceen qayb ah qaar kaleetona israa'iilbala jiraan in sidoo kaleeto tabardarrada carabta iyo inaysan diyaar u ahayn arimahan bal ee qaarkood aad moodo inay dhinaca israa'iil kala sabteen walalahood falastiin ay tahay sababta ugu weyn ee guul loo gaari la yahay جودهان وحن سبحان ساكا انت هاسيكو سو قبقبين برنامج كي ساكا يدوني ده واني دلس عودسين يعني قو محام عباسة تانيو انت هم برنامج كا همد كا حقا كو ميدونو وادامان 24 ويدين لسي ده سيانباد